This is a Russian village of Pavalikhina. Halkani, watulada Pavalikhino ed dalka Rushka. Qiyaasti 400 kilometer ay waqooyi bari ka xigta Moscow. Wa meel xasiloon oo miya. Telefoonka gacanta khadma laha halkan. Dadku waxa ay ku mashquulsan yihiin nolol maalmeedkooda. Isbeddel siyaasadeed ma muuqdo. Laakiin isbeddelkuba waa halkan. Pavalikhina iyo degmooyinka ku xeeran ayaa kol dhaweyd u codeeyay duq magaalo oo cusub. Magaceedu waa Marina Udgodskaya. Waxyaabo badan ayay kaga duwan tahay duqii hore. Muddo sannado ah, Marina Udgodskaya xafiisyada ku yaala dhismahan ayay nadiifin jirtay. Waa xafiisyada dowladda hoose weligeed ma yeelan hami siyaasadeed. Nikolai Loktev waxa uu matalaa xisbiga United Russia, waa xisbiga talada haya ee madaxweyne Vladimir Putin. Dhowr sano ayuu ahaa duqa degmadan. Bishii September ayuu tartamay si dib loogu doorto. Si uu guusha u xaqiiqsado musharaxa la tartamaya, gacantiisa ayuu ku soo xushay. Sida uu qabo sharciga Ruushka, waa in ugu yaraan laba musharax ay xilka u tartamaan. Udgodskaya waxaa lagu tilmaamayay musharax magac u yaal ah oo keliya hannaanka doorashada lagu qurxinayay. Waan weydiiyey, wayna iga ogolaatay. Haddii uu jiri lahaa qof kale oo isa soo sharaxa, ma weydiin lahayn. Dadka ayaa taageeray. Waan soo dhaweynayaa. Guusheeda waa wax iska caadi ah. Waan uga mahadcelinayaa inay aqbashay. Dhanka duqa cusub ee la doortay, maxay guushani uga dhigan tahay? Waxaan dareemayaa wanaag. Xoogaa waan la fajacay markii hore. Haddii dadku ay doorteen, waan u shaqayn doonaa. Howlgalkeedii ugu horreeyay ee ay ka fulinaysay tuulooyinkan ayaanu raacnay. Waxa ay la kulantay qof u codeeyay oo taageeray. Dabcan waan ku kalsoonahay, waan ku faanaynaa, waxaana hubnaa inay shaqo wanaagsan qaban doonto. Doorasho xeeladaysan iyo in la taageero musharax kasta. Marka laga reebay xisbiga talada haya ee United Russia, waa hindisaha uu u ololeynayo siyaasiga mucaaradka ee Alexei Navalny, ninka madaxweyne Putin ku eedeeyay inuu ka dambeeyay fal dhowaan lagu sameeyey. Dadka reer Pavalikhino waxaa laga yaabaa inaanay wada taageersanayn Navalny, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay u codeeyeen weji cusub. Haddaba tallaabadani ma noqon doontaa mid tubta u xaarta in tuulooyinka iyo magaalooyinka kale ee Ruushku tabta yeelaan?